kulan waxaan wanaagsan saaxiibyal halkani waa dhanka warka ku soo dhawaada barnaamij wareedkeena qodobada aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqon doona ar-ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ka soo laabtay jiidda hore ee dagaalka maxay tahay sababta uu soo laabtay ra'iisul wasaaraha B barnaamijka ayaad ku daawan doontaan TPLF ma laga yaabaa inay ka faa'iideysato soo bixidda ra'iisul wasaaraha B aqailadhaan isdaba joog ah oo ka soo baxaysa beesha caalamka iyo hay-adaha xaqul insaanka oo dhankoodana fariimo adag soo diraya qodobadaas ayaad barnaamijka ku daawan doontaan saaxiibyaal soo dhowaada barnaamijkana si uu u gaaro saaxiibada kale sii sheergareeya adiguna furo oo rukumo gambareelka dhanka wararka waa mahadsantiin soo dhowaada saaxiibyaal aan ku bilaabay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka soo laabtay jiidda hore ee dagaalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dib ugu soo laabtay xafiiskiisa kadib markii dhowaan uu ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka ka dhanka fallaagada jamhuuriyadda TPLF sida uu baahiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha dalkaasi waxaan dib ugu soo laabanayaa xafiiska xilli aan si guul ah ku soo aaftaray wejiga koowaad ee dagaalka ayuu yiri ra'iisul wasaaraha Itoobiya arrintani ayaa imaanaysa xilli ciidamada Itoobiya ee magaalooyin muhiim ah ay ka qabsadeen TPLF halka fallaagada ay sheegtay inay xeelad dagaal darteed ay uga baxeen magaalooyinka ay dib u qabsadeen dowladda dagaalka jamhuuriyadda TPLF iyo dowladda markaasi hoggaaminayay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ee ka soconayay markaasi waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaa waxa uu jirsaday muddo ka badan sanad iyo dhowr bilood dagaalka ayaa waxa uu markaasi dhex marayay jamhuuriyadda Tigreega ee TPLF loo yaqaano iyo sidoo kale ciidanka uu hoggaaminayay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed TPLF ayaa waxaa laga cirib diray magaalooyin aad u badan oo ay qabsadeen dagaalka markii ay soo qaadeen dagaalka ayaa asalkiisii ka bilowday xukunka markaasi dalka Itoobiya Tigre oo muddo soo maamulaysay dalkaasi Itoobiya ahaydna Adiq Sharibale ayaa bilihii u dambeeyay waxa ay gashay xaalad aad u adag jamhuuriyadda TPLF ayaa dagaalka uu hoggaaminayay Colonelkii hore military-ga ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed waxa ay kala kulmeen dhabarjab aad u xoogan kadib dhowr magaalo ciidanka uu hoggaaminayo Abiy ay kala wareegeen jamhuuriyadda TPLF TPLF ayaa waxa ay soo qaaday dagaal ka oo ay ku qabsadeen magaalada istaraatiijiga ee DC kadib qabsashadii magaaladaasi ay qabsadeen ayaa Abiy Axmed waxay ku kaliftay inuu hoggaamiyo dagaalka furintana uu tago taa oo bulshada caalamka iyo qowmiyadaha kala duwan ee ku sugan Addis Ababa ku abuuray walwal aad u ballaaran kadibna kaliftay in dadka caalamka uga sugna halkaasi ay ka dadguraysaan dadkoodii si ay haddii dagaalku halkaas uu ka qarxo aysan dadkooda meel ugala baxaanaysa u weynin balse ra'iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed oo taasi diiden ayaa ku biiray furinta hore ee dagaalka waxaana warbaahinta afka dowladda ku hadashay ay mar walba soo baahinaysay muuqaalkiisa isagoo oo dhex lugeynaya jiidda hore ee dagaalka Abiy Axmed ayaa waxa uu ka qabsaday magaalooyin aad u waaweyn jamhuuriyadda TPLF waxaa ka mid ah magaalooyinka uu qabsaday magaalada taariikhiga ah ee Lalibeya magaalada istaraatiijiga ah ee DC Kombolcha iyo sidoo kaleeto Mahalmada iyo magaalooyin aad u badan oo uu kala wareegay TPLF guud ahaan magaalooyinkaas iyo qaabkii markaasi dagaalku uu ku bilowday iyo inta kilomitir ee uu ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed uu kala wareegay ciidankaasi goor dhow ayaan waxaan ka samayn doonaa barnaamij gaar ah horaantii todobaadkan ayaa waxaa hadlay hoggaamiyaha jamhuuriyadda TPLF Debresion waxa uu aad uga hadlay xaaladaha murugsan ee ay ku sugan yihiin jamhuuriyadda TPLF gaar ahaana gobolka Tigre ay markaasi haysato waxa uu sheegay in dhibaato badan ay hayso awoodda military dhibaatada caafimaad darro baahida intaba in ay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee wajahayaan TPLF ayuu sheegay sidoo kaleeto waxa uu sheegay inaysan u babac dhigi karin ciidanka uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed waxa uu yiri waan ognahay awoodda iyo saanadda ciidanka Itoobiya
سيدا دراديد وإن أينو بدلنا جهاد الدقالك سببتو آه وما ببقى عليه كرنو عدو قن نغسو هرچي ده وحاسين تا نوردير إن دقالك كو صوب بيرين الدولة الشيشي كواس أو كسو هرچي ده أن رشا جمهاد تي بي ألف وقاميه قومية تكري أو هدلي أيا سيدا سيري دبرسيون رئيس الوزراء دلكاسي إثيوبيا أبي أحمد أو دب وقصو نقضي عاصمة دلكاسي أيا وحاو شاقي إن وجهك قباد دقالك أي كسو قوليسين قولو أدوا وين أي كسو هوين مدى دوري طمان عشاء أو كسو قنا فورند دقالك أيو أبي وحاو دب وقصو نقضي مقالة عاصمة دلكاسي إثيوبيا أدسابة إلوه سايا وحا يكو الرميان رئيس الوزراء أبي أحمد إنو قرشين أيو وجهك اللواد دقالك ka uu doonayo in uu kula wareego magaalada caasimadu ah goolkaas Tigray ee Magale balse warar kale taa waxay sheegayaan in ra'iisul wasaar abi oo furin dagaalka uga soo noqday arrimo wada hadal ah oo cadaadis ay ku saareen beesha caalamka iyo hay'adda qaramada midoobay ra'iisul wasaar Ethiopia abi Ahmed Ali oo in badan laga dalbayay miiska wada hadalka iyo wada xaajoodka inuu ku soo noqdo ayaa maanta dib u soo noqday balse lama hubo ilaa iyo hadda in arrimo wada hadal awgood oo dib ugu soo laabtay iyo in oo arrin dagaal darteed oo dib ugu soo noqday wax walba isa ahaato waxaad kala socod doontaan halkani arrintu sida ay ku dambeysay dhanka wararka waynu idin la socodsiin doonaa macluumaadka ugu dambeeya ee ka soo kordha dagaalkaasi Ethiopia hadba xaaladda uu marayo dhanka kale tan ma laga yaabaa in ay markaasi faa'iido u noqoto soo bixida ra'iisul wasaare Abi Ahmed wararka ayaa waxay sheegayaan fursada ugu ballaaran in ay haystaan hadda taa oo ay ku qabsan karaan ciidanka TPLF magaalooyinkii ee lagala wareegay balse waxaa sidoo kale dalal sheegaya in aysan suurtagal ahayn taasi oo awood ahaan ay liidato jamhada TPLF qeyladan ayaa markaasi waxaa isdaba joog ah soo diraya beesha caalamka iyagoo markaasi oranaya waa in la joojiyo dagaalka dalkaasi Ethiopia iyagoo markaasi hadlayna waxa ay yiraahdeen ra'iisul wasaare Abi Ahmed waxa aynu ka codsanaynaa in aad ku joojisid halka aad maraysid dagaalka maadaama magaalooyinka lagala wareegay aad dib gacanta ugu dhigtay qoomiyadda Tigre gobolkoodii ayay hadda joogaan waxa ay u bannaan tahay iminka xaajo wada hadal ah si marka nabad looga gaaro Ethiopia waa in aadan ka qayb qaadan nabad la'aan sii waarta Ethiopia dhanka kale tan hay'adda xuquuqul insaanka Amnesty International ayaa waxay ku soo warramaysaa in kumanaan qof oo dagaalku u geystay barakac halka malaayiin kale ay ku dhinteen kuwa kalena ay dareemayaan iminka baahi iyo hoy la'aan ugu dambeyntiina saaxiibyaal waxaa soo baxaya baaqyada kale ee loogu jeedinayo ra'iisul wasaaraha Ethiopia in uu ka sii daayo xabsiga dad lagu sheegay in ay ka soo jeedaan jamaadada TPLF kuwaas oo ugaarsanayo sida daraaddeed waxaa la leeyahay xabsiyada aad dhigtay dadka Tigray ee aadan wax dambi ku haysan waa inaad sii daydaa ra'iisul wasaare sida ugu dhaqsiyaha badan ma aadan saarin wax maxkamad ah ma aadan soo taagin wax markaas meel la iskula xisaabtamo kama haysid wax dambiya waa qalad inaad u bartilmaameedsatid Tigray ahaan waxaan kaa dalbaynaa in aad sida ugu dhaqsiyaha badan aad ku sii daysid dadka aan waxba galabsan ee rayidka ah ee Tigreega ah waana laga fiican yahay inaad qoomiyad ahaan aad dad u ugaarsatid guud ahaana saaxiibyaal intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamij wareedkeena halkani waa dhaanka wararka saaxiib si uu mar walba kuu soo gaaro xoogii ugu dambeeyay ee dalkaasi Ethiopia iyo tan caalamka rukumo oo fura gambaleelkeena dhaanka wararka sidoo kale tan sii sheergarey oo gaarsii saaxiibada kaleeto waa mahadsantiin soo dhawaada saaxiibyaal halkani waa dhaanka wararka.